waxa ku jira waxa la oranayaa ninkii waa ni khatar sax qurb waxa laga soo dalbaday imaraadka sax talyaaniga fara tamir booti baa yaray koodi ha adigu hanawaalinay anaga u sheegnaa rusha ma ku hayeesina haynaade ila shaqamaad qoole jaariyad baan noqdaa jaariyad baad noqonaysa weelkaad im xalaysa cuntadaad karinaysa ee deedu lacag ma doonaysa $1 la qaadanayo jaariyad jaada ku tiraa cagaa imaad adigu waad baydhaysaa dhaalahaagu baad qaadanaysa waan u xilnaayay ha dhawna markad magaalada halka ka xirato ha wali weyn laad ugu ninkaad aar kale baa tahay daqiiqad baa ku ha magaalada oo dhan baa xaqaad ka shaqaysaa ninkii qurbaha loogu maqan yahayayo habli macal suka macaanay jiray waa jaariyad jaariyad tiim la hayaa halkeen fariisay jiray ha iyo wixii suka macaanay jiray wixii ba saasay ku dabayacayaan dhagaaga gabigooda hayaa ha koobsi yar misiraga jeeb markaa imka saacada laga bilaabo jaariyad baa jaariyad Soomaad baa jaariyad ha jaariyad jaariyad baa ha tinni baanay leeyahay ya ma garan labi yadna digo ha wixii la digina waa jaariyad ha ninni yadee labi hina waa jaariyad waa jaariyad waa sidaas markaa waxaad leedahay ninkan ku ugti magaalada oo dhalada magaalada baa isku mar imka reeyay intii ku misiraga jeeb meertu la qurbay ka tii waa haa koor kala saayara dhaw dhimayow baa taadu quruxdood dhalad waariya saacadda sinna bicu haa ayb lahayn la yaabiye koowde waxa ku maayda waxa ku gabadha ay naga tacareen imika deela waad afdheerta waa ku aqaanan hadalkaaga yaraa de jilicsanaayo wixii la doono maanigu chennai neef ku jiraa tiraa tuun bay sidaa u miidayn koowde hay naga tacareen hay naga shaashayn war war waxaan ku leeyahay yaa ina maryan ku geyno waa waxay doontee waye noogi yaa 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 xale xale waxa sharaf waxa yaa waxa yaa waxa yaa عليكم السلام وعليكم السلام وكرنا يا مدام واخا كوري ها ولا ان مرو وادغينا تاي تري هي اي كوري تهبلو قالي بالمع شي يا قالي هي كوري بلدان ورن ودوا هاي ورا سلام وين كنا محوها كوري مرو واخا دحداي دلكي هبله يا وحيد واتن ina tibarka dhalinyarada tahay haa waa tan tibarki baa la la tagayoon marka habla yaraan baa wada ka dhacay quruxda iyo marka waxa weeye een imika waqtiga la joogo meeshan afrika la yiraahdaa raga chaariyad noqdo chaariyad Soomaad maqal jiray chaariyad baa imika la yiraahdaa marka waxa weeye ninkana waa nin khatar ah saaxiib baan u leeyahay ayaan dhaweeyay xitaa horta ninkana waa kuug haa kuug raba yaradu bas ku heysto een ayaan dhaweeyay boqorka Saudiga haysta Bin Cabdi Aziz miyaha Saudiga iyo iyaka Yementa kala tamir buu koode ayaa xitaa ayaan dhaweeyay soo dalbaday waan garay koode waa banin ajaayib waa kuug isnaay marka shaqadii shan hablood qaban lahayn isaga qabanaya koode lacagna wuxuu ka qaadanaya intee inuu ka qaadato tisul baa hoos buu kaaga dhigay ninkana naga saaxiib waan isagana waan u sheegay een wax alaala waxa u baahato cuntada weelka la maydhayo maxayga taadu guriga dhaw ka shaqaynaysaa ay shaqo wanaagsan tahay iska daa wax kale macalagaha aanu maydhaya waa si wanaagsan waxa kale ee wada hadla waxa kale ee soo taago inaan talaada may wal la hadlaya haa anigu shaqadayda iska qabsanaya way hay way hay walaal ma hadsan tahay washman ha washman ki ha washman washman ki ha sax wax ku dhawra ha aniga Soomaad arag Ingiriiska iyo Carabta iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo waxa soo dhan Soomaad macraashiyada iyo Mareykanka ka tii kilidii baa la yiraahdo ka asuumadaha iyo waxa kuugta caalamka ugu sareysa number 1 shaadadan ku soo wad yaabi kulli qof aqooyaha aad tahay akhdado wad yaabi ba professional baanay cidiba ima gaadho waan garta marka ina ka hadda washma ka ii sheegay in ma garanaysaa in aan ablayo xad casuub iyo markaas anigu daqiiqad baan ku karinayaa waxba waa si wanaagsan walaal shaqooyin badan waan aqaan waliba waan gartay ma gartay waa yahay waa si wanaagsan ee dawlad aanu hablan doonayn inaan casuumo waan gartay ta markaa ina maqbaxana oo soo tustusiyo sax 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 gurga habla yar baa soo hablo waaweyn ma yahay walaal waa hablo waaweyn ah sax sax markaa hadda waan ku tustusiyo walaal in kood cusub tahay ina mar iyo sax weeye walaal daqiiqad baan ku karnay waxa xubay ma qadanayaan waa yahay walaal si weeye ibidii basharaab tii macaan tii waxa wax walba waxa soo waan ku ha walaal waa sax sax soo sax